أول ما جاء سعيد برق محمود waxaan ku dhashtay Muqdisho gaar ahaan suuq xoolaha xaafadda Waxar Cadde. xaafadda Waxar Cadde ee degmada Hilwa ayuu ku dhashay laakiin xilligiisa edbinta waxa ay reerkiisa u guureen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. xogtiisa gaarka ah ee galbaariseedka xagga waxbarashada waxa ugu qoran inuu dhex kaga tagay sanadkii labaad ee jaamacadda waxa uu safarkiisa argagixisanimo ka bilowday deegaanka Zabiid ee gobolka Shabeellada Hoose ka hor intaysan gelin gacanta ciidamada militariga Soomaaliya. ciidamada amniga Puntland ayaa boosaaso ku qabtay isagoo safar u ah howdka Al-Shabaab ay kaga dhuntaan buuraleyda silsiladda ah ee gobolka Bari. isticmaalka qaabka ismaahiiska iyo diifta ka muuqatay ayaa suuro gelisay in ay iska sii daayaan Siciid Biriq Maxamuud oo magaciisa afgarashadu yahay Isticjaal. waalidkiisa oo ku ogaa argagixisanimada ayaa kula taliyay inuu isku dhiibo goobaha dhaqan celinta dawladdu ugu tala gashay dhalinyarada la marin habaabiyay. markanse waxa uu doortay inuu nolosha isdhaafiyo waxa uu isku qanciyay daawashada kuwa hortiis isgubay dad badanna sii salfaday. sababto intaan ku biiran koox xarakada ku biiran ayaa tamanin jiray markaan ku biiran xarakada kulli isla markii waa codsaday ka lagu fulinaa la yiri marka hadda waa cusubtay marka wax shaqayaa la yiri marka kulli lagu fulinaa lagu gudbinaa la yiri. faham xumadiisa ayaa tusisay in holaca iyo qaraxa ay kala duwan yihiin iyo hagidda horjoogihiisa gadaal ka riixayay ee uu kaga soo tagay Tooro waa ninka labaad ee rumaysan in qofkii isdili waayo uu dili karo isagoo isticmaalaya habka xiriirsan ee wicitaanka simkaarka ku diiwaan gashan in lulashada wicitaankiisa ay suuragal ka dhigayso qaraxa gaariga oo ay ka dhigteen qorshahooda labaad Plan B. haddaba ila daawo sida uu ku sifeeyay barta kaliya ee dadweynaha lagu hubiyo kuwa ka dhoofay garoonka diyaaradaha Muqdisho. xilwaanadaas waxay ku joogaan waxa weeye yani waa la baaraa jubontigaas lagu baaraa oo lambar 4 ayaa lagu baaraa markii madaxtooyada ee rabaan inay soo galaan meesha lagu baaraa markii afaanto malena marka meesha lagu baaraayay marka baaris marka la baaraayana waxa weeye hal si loo baaraa way soo tobanayaan way soo buuxsamayaan mugti safay galayaan ama way garab istaagayaan marka xilligaas hore markii in laga faa'iideysto ayuu saas isgroup jooga ala garab in laga faa'iideysto dhaxda in laga dhigo yani saf oo kale saas ugu jiraan dhaxda in laga dhigo ama dhinac in laga dhigo gees xilwaana ayaan kulli marka la baarayno u jeedin anaga xilwaana astaan loo gartay leeyahay astaan loo garanay sida suutiga casay qaataan fahmino garaatiga dadka shacabku uma badnaa ayawaas fahmino gabaaridana ay qaataan oo la yaqaan sida gabaar marketyada u badan yihiin waxna halno ay u badan yihiin fahmino marka qofkii arko uu dareemayo inuu sargaal yahay marka afka Al-Shabaab idaacad ku hadasha ayuu u soo sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ka fariisteen kula jirka dagaalka dalka ay ka wadaan intaas kaliya ma aha ee waba dambiilayaal ayuu leeyahay. akala kamida dadka jihadka ka fadhiistay oo muslimiinta kamid ah oo shacabnimo sheeganay fariin loo diraa kamid ah. Daesh waxa uu arkaa qawaarij banaysatay dhiigooda waxa safool xumo kala ah in kaliya uu og yahay in baadda dadka laga qaado iyaga ku soo horeeyeen. داعش من دماء المسلمين بنستان كلنا خوارج بنكانسنه gabar ay ehel ahaayeen ayuu 7 habeen u dhaxay isagoo isla wax uun ha ka haraan mana uu sheegin inuu dab isku qabanayo maalin kulli waxa ka haraan kaliya ayaga wax kale gamayaan oo guur yani ayaga si mustaqbal yani danka ma leh kulliya waxa uu sameeyay arrinkaasi inuu wax gaaranays ee u sameeyay ugu dambeyntii doonistiisii guracneed waxaa soo afjaray ciidamada NISA oo 15 Juun sanadkii tagay ku fashiliyay 3 xabo oo ay isku mariyeen si ay u xakameeyaan dhaqdhaqaaqa dhagarqabaha wadaha ka ahaa nooxadii fashilantay mana jira khasaare marka laga reebo dhaawac naafeen ah oo ay ciidamada u geysteen Siciid Biriq Maxamuud oo magaciisa afgarashadu yahay Isticjaal. habraaca dacwadda dawladdu ugu tala gashay oo soo jiitamay wixii ka dambeeyay caafimaadkiisa oo ay sidoo kale dawladda Soomaaliya ku bixisay ku dhawaad $20,000 kadib 11 bishan ayaa si kama dambeys ah loo dhageystay eeda ka dhanka Siciid Biriq Maxamuud oo magaciisa afgarashadu yahay Isticjaal. intaas ayuu ku dhan yahay maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. maanta ay maxkamadda go'aan ka soo saartay sida uu ku dhawaaqay gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida
markay aragtay maxkamaddu cadeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay maxkamadda oo ay ka mid ahaayeen cadeymaha laga qoray maragga qiraalka laga qoray eedaysanaha sawirrada goobta qaraxa oo ay ka muuqatay saamaynta burburka hantiyadeed oo uu geystay qaraxa marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanaha sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysana siciid biriq maxamuud cabdi uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay waxayna ku xukuntay xabsi daa'im ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan wabilaahi towfiiq cabduqaadir ciise warbaahinta qaranka magaalada muqdisho